aan USB-ga aynu kor u keenno, maxaan sameynaynaa tab. Waa arkaysaa meesha tab ay ku qoran tab, ayaa taabanaysa fiiriya tab. Markaa dhaano wuxuu dhahayaa ab korgi, waxaan leenahay okay USB. USB-gan waxaan rabnaa hoos inaan keenno, waxaan leenahay sidoo kale tab ayaanu leenahay. Ab ayuu saarayn soomaa, calaamada arrowga hoos ayaan taabanaynaa. Baan waa mugt fiiriya okay. Meesha aan tagno horta USB-ga ayaad dooranaysaa, tab ayaad taabanaysaa, waxaad taabanaysaa okay. Cilad yar ayaa jidho, waxaa leedahay waxaad dhigaysaa OOD-da ayaad tegaysaa. Si aan kor u keenno, waxaad taabanaysaa tab, ab ayaadna leedahay, markaas kor ayaa imaanaysaa. Tan ugu yaraan marka noo seef garee okay, waxaad taabanaysaa F10. Marka uu soo wadaa, marka aan sugno muxuu sameeyey? Cafan, ma taaban bareys ani kee, anagu ma taaban. Kombiyuutarkan waxa uu rabaa jaajar ayuu rabaa, marka sidaas ayaan sameyneynaa. Bareys ani kee taaba ayuu yiri, marka waa taabanay, marka waan sugeynaa. Janjalada dhawaaqyada waad maqlaysaa sidaan wada filayo. Marka intay noo sii wado, toshiibaha kale waxaa laga galaa F2 alif. F2 waa laga galaa meeshaada sidaa tuweynaa una geynayay. Halka maxaan ku iraahday kombiyuutarka HP oo kale, asagana laga galo F9 oo kale iyo F10 oo kale. F9 iyo F10 baaga tegi karta. Marka waaba qaar xitaa dil laga galo waa jiraan, dil way jiraan. Marka waan sugeynaa insha allahu taala. Waxaan kugu dhiirigelinayaa kombiyuutarka inaad koodi jaajar iska geliso. Anaga hadda prosaaska nidaamka koowaad waa qaladnay. Marka waxaan rabay inaan ku bilowno maxaan ku raadahay jaajarka. Waad aragtaa flashka ayaa qabanaya meeshan. Meeshan waa luqadii. Marka meeshan wax kama bedeleysid, waxaa leedahay next, dan waxaa leedahay install now. Waa shaqadii ayuu badaa set up is starting. Waa kana marka anjaladaha kale waxay kaleeyihiin kuwa waxaa jira la yiraahdo maxaan ku raadaa all-to-one. Tan all-to-one waa marka anjaladan waa all-to-one. Mid waxaa jirto toos ku gudbinayso, meeshaan kuuma keenayso, shaashadan kuuma keenayso. Marka canjalkii nagu wanaagsan ayaan ku duubaynaynaa. Waxaan ku duubaynaa mid kugu wanaagsan ayaan ka dalbanaynaa. Kan oo kale enterprise kan ayaan 64. Waxaad ka ogaataa kombiyuutarka badanaa laptopyada hadduu 32, hadduu 64 yahay 64 ayaad karigaysaa, hadduu 32 yahay 32. Marka kan aan ka dalbanaya marmar waxaa jirto wuxuu ku keenayaa 32 meesha laga rabay 8 iyo 6 waxaas camal ku keenaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad markaas ka dalbato 32-da, oo micnaha 32 ayaa laga wadaa micnaha ogow. Marka waa kana soos aynu keenaya, waxaan leenahay I accept, then waxaa leenahay next, then waxaa leenahay laba meel ayuu ku keenaya. Waad aragtaa upgrade iyo custom. Kana waa saayaad ka dambanaysaa. Kan waxaa waaye marka aad rabto upgrade inuu kuu gudbiyo windowga haysato, maahan window kale ayuu kuu gudbanaya oo ka farshan fiican. Dabcan hadda window 8.1 maogta, wuxuu ku geenayaa window 10. Kan waxaa waaye markaad foomaad gelinayso
وعد عجلات كوشفاس وحل ده كاستم انستا. اوكي عفوا باك ده حلنا هاي كاستم مركات كاستم كروهاتو ماشي يا مهم واي ماشي يا مهم واي اسكفيلي اسكفيلي انا هو حقيقي فحاب انا هاي سميسن بارتيشنو صوم انجينير كو كلمة تابن اي صوم متابن اي دات متابن اي مهم متابن اي عشرات الجامعات متابن اي صوبتا ودي بحيط هاي وحاوي وديدي دي وايدي دي وافتي دي مركا وحايا وسيف جريس مركا انا تر مرة كوان كلا او مقعيدا لهم وسيدي مركا سكتر هذا كانوا كلا حنا لنا هاي دليت سيوغوس ولاوان با اوكي اوكي وان تريا بارتيشن تريا سيغنا ما سيغنا مقعلان سيهد فلو اوخل دا من مقعو يالو مقع يالو يشا اوكي كنا سيغنا كنغتك بارتيشن توتك دليد لي اي ريكوفريجا سيغنا دليد لي ماشي وقوم يمسني ترونتي مرك كان واسبيسكي او ابرك ها و هذا هو كوب لاويا مرك حل ذا هي نيكست كوي كلا او دي دي يمهم كي يو سام كي انجينير كي ما تعبان اني كوس و داتا اي اي وجرتو مرك ادغنا داتا انا حب دي ستا يا لو باهي سلام مرك اصلا عاد كو كالسونان كمبيوتر كا محير و واخ كاستا يا دعي كلا سوما مرك واحد لا ربا انو كشوتو هاديسك قاعد قار انا قشطه هذا هاديسك يبان قشتي وخار وخار نوحي كجران دي دي انجينير كي اي كجران سوما مركا دو بلاوة شقه دي مركا وان دسوغينا انت ايو كبلاوة يا صد ماشا نوصا ايو امانا يا فروم زيرو ايو كبلاوة يا الى هانريد ايو جينا يا اما بغول ايو جينا يا مركا و وموجودة collection information كان حوصمي يعني ستار ويندوز ايو بلاوة يا مركو ميلاها مرا ويزدمينا يا عنحن ويصو داريا مركو حكولي على الكمبيوتر والستارتي وحا لودر دونا several times مرار بدن ايا لودر دونا يكوي this may take وحي قادن دون تا a while معناه كشوكو دا وحي قادن دون تا عبار اي قادن دون تا هادو عادك تغو بلابي مركو اسكو سوالا مانينا الكمبيوتر كوا ازدمي او اسو داري مركا بروسايز كلا ايو قليا مرار بدن ايو كمبيوتر كدمي ايو سوكاعيا مركا انجليش كاشو oo iska aqri waxyaabaha qaar installation qaar waxyaabaha sameyn skill ah leh marka ay la socona waad waasan tahay si fiican ay la soco okay waa suugaan abar insha Allah taala step step ay runtii iskula socon doona abar ayuu waqti ayuu qaadanaya marka waan suugaan insha Allah taala أدركتها وأوصاك عيا أوصاك عيا شو قلنا waxa uu keenaya meeshaan ay ku keenaya meeshaan hoose waxa la gelinaya magaca ee kay magaca doonta ee gelin karta magaca doonto hadaan waxa gelinaya magac computerka korna waxa waan meesha kalarka laga dalbanayo waa kalarka doonta ayaad saaran karta marka waa fudud waa simple kad waxa la yidhaahdaa next next ayaad ku rifanaysaa kadib waxay ugu keenayaa sidaan waxa leedahay use express ayaad ku dhufanaysaa si uu si fudud ayuu kugu dhammaynayaa expresska ayaad ku dhufanaysaa kadib aan sugayna xer kadib uu dhammaynayaa meeshaan waxa gelinaysaa akoonkaada haddii aad kombiyuutarka password u yeelinaysid haddii kale next ayaad leedahay waxaan u yeelanayaa hadda password kor username ayaad gelinaysaa magaca doonta ayaad gelinaysaa userka kombiyuutarka أصبح دي هسا باسور كياد كل نسا حدانو حكولية باسور كعلي باسور كياد كل نسا ودمتين حد كل نسا باسور هانت أو
هدوك كارلو مباس ويركا هذا عادي جاه وحيابة الوغوش وحسوسين كارو اوكي جلنسة اوكي كده منك استعيال لها دحي فينالايز ماشي ودن بيس اي جوغة واسوغة نامرك waa diyaar hadda waa kaasaa aad start aan bilowno okay desktop ayaa aad ku soo meeshii ayaa ku keenay waxaad ku dhufanaysaa meesha ee desktop ku qoran ee ku qoran tahay runtii si aad u soo celisid maxaan ku raadaa my computer network aad kaga leedahay personalize aad ku dhufanaysaa kadib waxaad ka dooranaysaa change desktop icon kadib waxaad ka dalbanaysaa meelahaas ayaa jeeg saaraysaa control bandka networka kadib apply okay dhahdaa simbali okay apply okay okay aan eegno marka taraafyadii maxaa naga baxay aan desktopka aan dheeraadaha magaxaan ku yiraahdaa ed waxyaabihii dhan complete sidii ay noo yihiin maxaa yeelay hadaaya maanan tirin okay bye bye qaar ayaan idiin rajaynayaa subscribe garee saaxiib.